qaarkood loo nisbeyn karin ururka al-shabaabee ka dagaalma soomaaliya ayna jiraan doloeeo kale oo markaas ku aadan dadka weerarada fulinaya qeyt markintaasn ku eegi doon adii allaidmointa badan magaalada caaimadaee muqdiso qaraxyo waaweyn ayaa markaas sanad kasta ka dhaca waxaan qaraxii ugu weynaa ebid somaalia ka dhacan waxu ahaa qaraxii zobe oktoobar ad ka dhacay magalada muqdisho kaa oo markaas ay ku dhinteen inka badan kun qof caruur fara badana ay ku agoontoeen marka kadib weerar kale ayaa dhacay oomeel anzoobi sidaas ugu fogeyn ka dhacay kaasoo markaas galaaftay nafaf badan sidalasheegeerka wak dhacay wasaarada waxbarashada soomaalia xilligaas oo socotay diiwaangelin arday markaas dooneysay in waxbaras dalka dabadiisa loo diiwaangeliymrkimtian adia halkaas wabarsg bilaabto hadii aynu eegno meelaa inta badansaialaga qaada waakamid xindaabka xalan leh eegaroonka عالمي جاي دي رضاها اي اذا عادة ايربورت انترناشنال مجالة مخدشة و انت بدن الدكريتوين صوت سارة انت عن قراحي دا دعين الشيقان ان, ان قراحية اي كد عدونان مجالة عاصمة دا مخدشة اي ايه مركزي في جيجنان اما ديار كرو او قراحي دا سيكو اعدن ايه لقبون انت بدن حين دابك حالا لي واحكا انت بدن مؤوغا قيبها كدوان السياسيين تا صوماليات جوغا صوماليا ان حين دابك حالا لي واحا اي هي اذو ش أنت بدن هالكاسي دجن xitaa way yar tahay dadka soomaalida halkaasi ka shaqeeya ee dowladda turkeada ma ogaa halkaasi wax laga hayo in kasto ww xafiis yar ay ka war hayso laakiin xindaabkan xalale dadka waxay leeyihiin mar kasta oo qarax dhaco hadde kaba soo qaad qaraxii edaraad dhacay ee jimcihii qaraxii dhacay e xeebta leydo bit viw hoteelka lagu magacaabo lagu geystay waxaa la sheegay in maalamo ka hor digniin ama dikroto ay kasoo saartay in qaraxyo ay kasoo wajahan yihiin magaalada caasimadda ee muqdisho ilaa haddana weli waxalleyh qaraxyo kale magaaladaujir qaraxii afaritoankii oktoobar oo kaleedaa soo qaadano sidaasoo kale digniinsameys marka xilli kasta oo qaraxyo ka dhacaayo magaalada muqdisho maalamo ka hor ayay markaasi sheegtaa ama sheegaan waaxda degan xindaabka xanale inta badan warar qaar waxay sheegayaan oo sirdoona waxay sheegayaan in xitaa ha-adaha degan xindaabka xanale laga qaadin canshuurta waddanka oo qof kasta oo wadankaa joogan u ku qasban yahay in canshuurta dalka uu bixiyo si markaas wax looga qabto amniga caafimaadka waxbarashada iyo adeegyada kale muhiim ku ah bulshada sidoo kaleeto ilaa hadda dowladda federaalka soomaliyaayadana baaritaan oo ay samaysay ma jirto in kastoo dowladdii dowladdan ka horreysay ee uu hogaaminayey maxaamed abdullaahi farmaajo baaritaanno ay samaysay waxyaaba badan la ogaaday haddana si toos ah looma soo bandigan marka xindaabkan xananle dadku waxay ugu shakisan yihiin waxyaaba badan qaar waxay leeyihiin arin aan diinta u wanaagsaneena ka socoto qaarkood waxay leeyihiin dalka taa uma wanaagsano xindaabkaas in lasii deganaado marka waxyaaba fara badan ayaa markaasi dhanka haddii aan u laabano n sheekh maxamed gurceel oo ka mid ah mashaariikda soomaaliyeed ama culama uldiinka soomaaliyeed soomaaliya ku nool haatan ma jooga gobollada dhexe ee soomaliya waxauu sheegay in deelka ama in bannaysiga dhiiga islaamka ama dhiigga ummadda soomaaliyeed

aad bay muhiim utahay sekh sidoo kale waxuu dhahay xitaa shabaabku qofka qalad doont markuu ku jiro dhiigiisa in la banaysto ama inla banaysto diinta islaamka ma sheegin ayuu dhahay shek maxamed gurceel oo la hadlayey warbaahinta qaranka wareysan layeeshaiyo waxaa kasoo muqda barnaamijkaas asga iyo mo oos kamid masaadunoolmagadmqdiso marka qaraxan ka dhacay magaalada caasimada ee muqdisho gaar aaan xeybta ldo wax markaasi uu noqday mid wuurku taalay isaameyn ku rabta qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin haddii aynu eegno dhanka saraakiisha ciadan tirkooda xog helna waxay sheegaysaa in qaar ka mid ah saraakiisha edowladda loo xiray weerarkaasi weerarkaasi markii loo xirayna dowladda maaysan sheegin ilaa hadda tirada la xiray iyo magacyada dadka la xiray maysan sheegin dowlada ilaa haddana kama aysan dhawaajin balse waxaa jira qulqulatooyin halkan meesha weerarka uu ka dhacay waxaa ka horeyso ilaa iyo toban jagboyntiyaal ah inta badann tobankaas jagboynt ay yihiin jagoyntiyaasa uga ard adag eemagaalada caasimadda ee muqdisho ee kuwoodii markaas uga adag oo qof kasta uusan mari karin marka waxaa lais weydiinahayaa qofka qarax waday xagguu maray xagguu markaas mariyay qaraxan

xeebta liido ee magaalada muqdisho daawadyaal qaybtan waa qaybtii kowaad intaas ayan kusoo afmeerena na ku eegenay ku falanqeynenay eweerarkii hoteelka lagu magaco biig viw ee ku yaalla magaalada caasimadda ee muqdisho degmada cabdilcaziiz ee gobolka banaadir hoteelkaas oo qarax ka dhacay jimcihii ayna ku soo gudinay qaybtaana intaas ayana kusoo afmeeranaa